soo dhawaada daawadayaal meel walba aad joogtaan anigu waa mar cadde qodobada qaybtan aan ku falanqayn doonno daqiiqadaha soo socda waxaa ka mid a diyaaradaha dagaalka ee dowladda ruushka ee F-16 oo halis ku gala biyaha mediterraneanka dowladda griig oo isku dayday inay soo rido diyaaraddaasi xiisadda oo xoogaysata iyo turkiga oo dacwad u gudbiyay waddamada gaashaanbuurta naato indiya oo saddex ka mid a saraakiishii ciidamada shaqada ka joojisay kadib markay si qaldan ay gantaallo ugu garaaceen dalka baakistaan ciidamada dowladda ruushka oo horumaro ballaaran gaaray sidoo kalena gacanta ku dhigay warshado dhowr ah wararkii ugu dambeeyey duqeymaha diyaaradaha dagaalka ee maraykanka ay ka fuliyeen gudaha dalkaasi siiriya iyo qodobo kale ayaan qaybtan ku falanqaynaya ku soo dhowow mar kale maracadda show kadib aragtidaada qodobka ku soo jiita lana wadaag saaxiibadaada aad baad u mahadsan tahay waxaan ku horumari doonaa xiisadda griiga iyo turkiga waxaa mar kale muuqanaysa inay dib ay u soo cusboonaatay xiisadda u dhexaysa labada dowladood ee dariska kana wada tirsan waddamada gaashaanbuurta naato ee turkiga iyo griiga kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey u muuqanaya inay isu soo dhowaanayeen xiisadani cusub waxay ka dambeysay kadib markii dowladda griiga la sheegay inay isku dayday inay soo rido qaar ka mid a diyaaradaha dagaalka ee dowladda turkiga kuwaas oo la sheegay inay biyaha mediterraneanka ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda turkiga ayaa siyaabooyin kala duwan iyagoo ula hadlay warbaahinta waxay shaacay ka qaadeen in dowladda griiga isku dayday inay soo rido qaar ka mid a diyaaradaha dagaalka F-16 ee dalka turkiga kuwaas oo la sheegay inay howlgalley ka sameynayeen ama ay dulmarayeen biyaha dhanka bari ee mediterraneanka diyaaradahani dagaalka waxaa la sheegay inay qeyb ay ka ahaayeen howlgal ay fulinayeen diyaaradaha dagaalka ee waddamada gaashaanbuurta naato inkastoo diyaaradahani si gooni la sheegay inay ugu sugnaayeen biyaha dhanka bari ee mediterraneanka diyaaradaha kale ee griiga ee F-16 ayaa la sheegay inay isku dayeen inay carqaladeeyaan diyaaradahani turkiga uu leeyahay kuwaas oo hawada ku wada sugnaa maadaama ay ka wada tirsan yihiin waddamada gaashaanbuurta naato sidoo kalena ay fulinayeen howlgalka gaashaanbuurta naato ee ka dhacaya biyaha bari ee mediterraneanka sidoo kale dowladda turkiga mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ayaa laga soo xigtay arbacada maanta ah in raadeerka laga dansaday diyaaradahan xilli hawada dalka griiga ay ku guda jireen sidoo kalena howlgal wadajir ay la fulinayeen diyaaradaha dagaalka ee gaashaanbuurta naato maadaama ay ku sugnaayeen biyaha mediterraneanka isku daygan ayaa dowladda turkiga waxay ku sheegtay inuu ahaa mid la doonayo in lagu burburiyo qaar ka mid a diyaaradaha dagaalka ee dowladda turkiga inkastoo wasaaradda gaashaandhigga aysan si rasmi ah u sheegin tirada diyaaradaha dagaalka ee la doonayo in la soo rido isku dayga griiga uu doonayo inuu ku carqaladeeyo duulimaadyada diyaaradaha dagaalka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in lala wadaagay mas-uuliyiinta waddamada gaashaanbuurta naato iyadoo ujeeddada ugu weyn arrintani loo gudbiyo ay tahay daandaansiga griiga uu ku bilaabay diyaaradaha dagaalka ee F-16 ee dowladda turkiga arrintan waxay ku soo aaday saacado un kadib markii diyaaradaha dagaalka ee dowladda griiga ay isku dayeen in ay gebi ahaanba qadka ay ka lumiyaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda turkiga waana dacwaddii ugu horreysay uu turkiga uu ka gudbiyo dowladda griiga tan iyo bilowgii sannadkan taasoo la xiriirta howlgal wadajir oo ay fulinayaan diyaaradahan oo la carqaladeeyo arrintan ayaa sidoo kale waxay dhalisay in dowladda gaar ahaanna wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda turkiga ay u yeerto sargaalka dhanka milatariga u qaabilsan safaaradda dowladda griiga si wax looga weydiiyo arrimahan sidoo kalena lala wadaago wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda turkiga ayaa dhankeeda daaha ka qaaday macluumaadka ku saabsan inay sameeyeen dadaallo diblomaasiyadeed oo dhinacyada ay khusayso arrintan lala wadaagayo turkiga ayaa ka cabanaya falalka daandaansiga ee soo noqday ee ka imaanaya dhanka dowladda griiga arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli maalmo un ka hor madaxweynaha dowladda turkiga uu biyaha dhanka bari ee mediterraneanka u diray mid ka mid a maraakiibtiisa baaritaanka shidaalka taasoo dowladda griiga si weyn ay kaga soo horjeedo in turkiga baaritaanno gaaska dabiiciga uu ka sameeyey biyaha mediterraneanka iyo meelaha ku dhow jasiiradda qubrus xiisadan ayaa u muuqanaysa inay tahay mid kale oo soo cusboonaatay oo labada dowladood u dhexaysa iyadoo aanay jirin wax war oo ka soo baxay dhanka dowladda griiga oo ku aadan eedeynta ka imaanaysa dowladda turkiga sida ayaad u aragtaa warbixintan qaybta hoose aragtidaada ku reeb aad baad u mahadsan tahay markaana aan eegno horumaradii ugu dambeeyey oo ay sameeyeen ciidamada dowladda ruushka ciidamada dowladda ruushka ayaa saacadihii ugu dambeeyey horumar ballaaran waxay ka sameeyeen gobolka Nikolaev oo ka tirsan gudaha dalkaasi ukrain waxaana la sheegay inay gacanta ay ku dhigeen goobo istaraatiiji oo muhiima kuna yaalla koonfurta dalkaas sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda ruushka afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda ruushka igor konoshenkov ayaa shaaca ka qaadeen ruushka uu burburiyey cutubyo militari oo ukrain ah kuwaasoo la sheegay inay difaacayeen magaalada alexandrovka lagu magacaabo waxaana u suuro gashay inay gaaraan xuduudda gobolka gaar ahaana magaalooyin dhowr oo ka tirsan gobolkaasi Nikolaev
magaalada sidoo kale waxay dhacday deegaan ka tirsan gobolka Kherson inta ugu badan ruushka waxa gacanta ku hayaa gobolkaasi muddo bil ah waxaana sidoo kale la sheegay inay ku dhirsan tahay gobolka Dnieper oo ay maraan biyaha labada wabi ee isaga darsamaan badda madow wabiga Bagla magacaabo wuxuu ka yimaadaa dhanka waqooyiga halkaas ay ku taala magaalada Nykolaiv oo ah caasimada gobolka oo magaalo warshadeeda sidoo kale dadkana muhiim ay ku yaalaan waxa sidoo kale ku yaala xarunta weyn oo ay leeyeen ciidanka military ee dawladda Ukraine afayenka wasaaradda gaashaandhigga ee dawladda Ruushka waxa kale oo sheegay in koonfurta dalka Ukraine ay sidoo kale ciidamada dawladda Ruushka u gudbeen deegaano dhowr ah oo ay la wareegeen ilaa 12 km oo isku wareega waxa kale oo shaac ka qaaday in goobaha gacanta lagu dhigo hore ugu sugnayeen ciidamada dawladda Ukraine ciidamada dawladda Ruushka ayaa hore gacanta uga haya qayb yar oo ka tirsan koonfur bari oo dalkaasi Ukraine sidoo kale ka mid ah deegaanada xuduuda la wadaaga gobolka Kherson dina akalana dawladda Ukraine ayaa sheegtay inay qorsheynayaan inay soo bandhigaan daraasiin gaadiidka dagaalka iyo taangiya laga gubay ciidamada dawladda Ruushka dowlad tus qaabaysan oo ka dhacay magaalada caasimada ee Kiev ayaa la sheegay in lagu soo bandhigayo hubkan laga gubay ciidamada dawladda Ruushka maalintii shalay ee markii aan idin la wadaagay macluumaadka ku saabsan diyaaradaha dagaalka ee Ruushka oo kala bar la sheegay in lagu burburiyay saldhigyadii ay ku lahaayeen gobolka Crimea caasimada Ukraine ayaa inta badan waxay ka mid tahay goobaha lagu soo bandhigo gaadiidka Ruushka looga gubay gudaha dalkaasi Ukraine gaar ahaan waxa la sheegay in lagu soo bandhigi doono wadooyinka bartamaha magaalada ah maanta sida warbixinta lagu sheegay 24 Agoosto maanta waxay ku beegantahay maalinta xurriyadda 20-aad ee dalka Ukraine taas oo sharfaysa ku dhawaaqidii madaxbanaanida dalka Ukraine ee lagu dhawaaqay sanadkii 1999kii sidaas oo ay tahay maalintii shalay oo talaado ahayd iyo maanta arbaca cabsi weyn ayaa ka taagan magaalada caasimada iyo deegaano kale oo dhowr ah oo ka tirsan dalka Ukraine sabab la xiriirta Ruushka inuu qorsheynayo inuu duqeymo ka fuliyo deegaano dhowr iyadoo loo dabaaldegayo munaasabada xurriyadda dalka Ukraine gawaarida gaashaaman iyo qaar kale oo dhowr ayaa hadda lagu waramayaa in la sii gaarsiiyay qaar ka mid ah deegaanada dhacdanka baray dalkaasi Ukraine gaar ahaan magaalada Kiev duleedkeeda iyadoo la doonayo in halkaas lagu soo bandhigo laguna muujiyo jabka Ruushka ka soo garay dagaalka Ukraine ka soconaya sidoo kale Mareykanka ayaa ku eedeynaya Ruushka inuu doonayo inuu xoojiyo weerarada ka dhanka dalka Ukraine Washington ayaa ugu baaqday muwaadiniinteeda ku sugan gudaha dalkaasi inay si degdeg ah isaga baxaan digniintaasina waa midii ugu horeysa oo nooceeda tan iyo markii dagaalka uu bilaawday bishii February ee la soo dhaafay iyadoo la filayo in Ruushka uu bartilmaameedsada xarumaha raidka iyo kuwa dawladda ee gudaha dalkaasi Ukraine gaar ahaan magaalada caasimada ee Kiev oo la sheegay inay maanta ka dhacayaan isu soo baxyo dhowr ah barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ayaa dowladda daawanaysa markana aan eegno dowladda India ayaa lagu waramayaa inay shaqada ka joojisay saddex ka mid ah saraakiisha ciidamada cirka ee dowladda India kuwaas oo la sheegay inay qayb ka ahaayeen qalqalgelinta dhanka amniga ee dowladda Pakistan bartamihii sanadkan dowladda India ayaa ku eedeysay mas'uuliyiintaasi inay si qalad ah bishii Maarso la soo dhaafay gantaal ay ugu garaaceen gudaha dalkaasi Pakistan taasi oo abuuri gaartay in xiisad labada dowladood u dhaxeysa uu ka bilowday gantaalkaasi daraadii dowladda India ayaa cudurdaar ka bixisay arintaasi muddo bilooyin kadib waxaana shaaci ka qaaday in sababo farsamo darteed gantaalkaasi u baxsaday mas'uuliyiinta shaqada laga joojiyay ayaa imika waxay ka tirsanaayeen saraakiisha ciidamada cirka ee dawladda India. Hindiya waxa kale oo shaaci ka qaaday inay baaritaan ay ku sameeyayso dadka kale ee ku lugta lahaa in uu baxsado mid ka mid ah gantaalada ay ciidamada India gacanta ay ku hayeen bishii Maarso ee la soo dhaafay. Xubnahan ayaa sidoo kale looga yeeray wasaaradda gaashaandhigga. Waxa kale oo lagu waramayaa dawladda Pakistan inay u yeertay mas'uuliyiin dhowr ah oo dawladda India ka tirsanaa si arrimahan wax looga weydiyo sidoo kale lala wadaago bishii Maarso. Laakiin dawladda India ayaa iminka talaabo qaaday waxa jirta xiisad adag oo u dhaxeysa India iyo sidoo kale Pakistan gaar ahaan gobolka Kashmir marka la eego iyada oo xiisadan ay u muuqatay muddooyinkii ugu dambeeyay inay sii xoogaysanaysay qayba ugu dambeeyay hadii aan eegno maanta arbaca wasaaradda gaashaandhigga ee dawladda Mareykanka iyo saraakiil ka tirsan dhanka military-ga ayaa ku dhawaaqay duqeymo xoogan in ay ka fuliyeen gudaha dalka Suuriya duqeynta xoogeeda ayaa ka dhacday deegaanka ka tirsan dhanka bari ee dalkaasi Syria waxana lagu waramayaa in lagu bartilmaameedsaday xubno taageero ka helaya dawladda Iran madaxweynaha dawladdaasi Mareykanka Joe Biden ayaa lagu waramayaa inuu si toos ah u hagaayo duqeyntani oo laga fuliyay deegaanka Deir ez-Zor lagu magacaabo ka tirsan gudaha dalkaasi Suuriya duqeyntan ayaa sidoo kale waxa lagu bartilmaameedsaday saldhigyo ay ku sugnayeen xubno hubaysan oo la sheegay inay taageero ka helayaan dawladda Iran waxaana la sheegay in looga soo horjeeday in duqeymo kale la eegto saldhigyada ciidamada Mareykanka ee gudaha dalka Suuriya sida dhacday bartamihii bishan aynu ku guda jirno
شان يتوان كي أغوستا يهد مركي لاد بارتل ما ميساده سالي جام رايكن كو كولي يا قداه دالكا سوريا سالي جيدا هاسو لشيغة دوقين تيو دوغوحو غانيني كاتميد ننكا إيو حبناها تاقيرا دا كيهلا يا دولة دا إيران مرايكن كايا شعاكا قادة ييادو تاسيل لغي جواب ايو إن لبارتين ما ميسادي حبنا لتوم ايو إن ويرر كاسي قيب ايكا هايين كو هاسو كوسونا ديگانا دا عدنك باري ايدال كاسي سيريا فلنقين تي سياسة ديار ما سردون كا قيبتان وانقين تا فلنقين تان تنحيك تان كو كل مدونن